go'aanka uu qaatay sharcigaas curintiisii xildhibaan hadda halkan aan ugu jeedo iyo 57 xildhibaan ah ayaa soo curiyay sharcigaas ayda wuxuuna ka dhashay shirkan shirkii ka horreeyay ee halkan ay nagu casuumeen xisbiyada Soomaaliyeed ee nabadda jecel kadib markii ayna casuumeen oo inaga codsadeen in la jiheeyo doorasho maadaama ay doorashadii hore ee dadbaneed ay socon waayday ra-iisul muxuu ahaa wasiirkii arrimaha saxaafaddana uu hadlay uu yidhi waa fashilmay shirki ayay shirkaas qabteen xildhibaan ay marti qaadeen codsi ay codsadeen ayay 57 xildhibaan intay isqortay sharci curiyeen kaasaa sabab u ahaa 149 xildhibaan ayaa haa u codeeyay 3 waa diideen 1 xildhibaanna waa ka aamusay sharcigaas sharciyu noqday wuxuu ku salaysnaa qodob dastuuri ah oo la yiraahdo qodobka 47aad oo aan u baahneen laba xisbi laba baarlamaan aan u baahneen oo u baahnaay kaliya baarlamaan golaha shacabka qodobka 47aad ee qeexay in golaha shacabka ay jiheeyaan sharciga doorashada kaasan ku salaynay waxaana ku qoraa muddo 2 sano gudahood waa ma aha 2 sano kadib inay doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo dadba la booday arrintaas ayada waa qareereeyeen waxaa 2 sano lagu dariyay yiraahdeen ku darsiimay la boodboodeen beel caalam iyo adduunya ay u garaaceen gurbaan waddanka ayay ugu baaqeen in gumaysi la geliyo ilaahay ma dhihin laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed go'aankiisa waa go'aan waxba yey cabsi idinku abuurin damdigta yeerayso yey waxba idin cabsi gelin 194 dowladda caalamka ka jirta mise 3 waaye ee caalamka ka jirta waddanan baarlamaan lehen ma leh waddan walbana baarlamaankiisa go'aanka uu u gaaro ayaa kama dabays u ah annagana kaayna kaasoo la mid yahay dalka Mareykanka baarlamaan uu leh sida aynu ka laba aqal waay walaalaheena dadka noogu dhow aan dhalanay Djibouti baarlamaan ay leeyihiin Itoobiya baarlamaan ay leedahay Kenya baarlamaan ay leeyihiin annaga waxba kama sheegi karna go'aamada ay gaaraan annagana kaayna waxba kama sheegi karaan waxaa haboon inaan isciseyno qolo walba oo muxuu ahaa gobnimadeeda lagu taxgeliyo oo muxuu ahaa ixtiraam uu naga dhaxeeyo wixii intaas ka badan waxa weeye siday u ficiltimaan ayaan u ficiltimeyna waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha caalamka beesha caalamka annaga dowlad xur ah nahay waa madax bannaan nahay awyaalka inaan nagu soo simay annagana ubadka inaan ku simeynaa faragelinta naga daayaan hadday faragelinta naga day waayaan waxaan maqlahay ciidamada AMISOM ha ilaaliyaan ciidamada Soomaali noloshay ku qaban karnaa ciidanka leeyahay ciidanka ha ilaaliyo noloshaan ku qaban karnaa noloshaan ku qaban karnaa wallahi billahi markaas ay waxay leeyihiin AMISOM ha ilaalisa ciidamada Soomaaliya waa dad wareersan waa dad aan dowladnimada fahmaynin ha ogaadaan Soomaaliya midowga Afrika kala bar oo bar xurriyadeedii aan ka qayb qaadanay ee aabyaalka ay u dhinteen ay u dhaawacmeen oo hantida inay ku baxdo inay maanta yiraahdaan wiilka Soomaaliga ee askariga AMISOM ha ilaalisa waa aqli xum waxaa meeshaas ka muuqanayso inayna dowladnimada ba fahansaneen afrikaanka fahma dowladnimadu waa is-ixtiraam waa diris wanaag waa isqadarin intaas fahma intaas ha iska yaacina erga aad noo soo dirtid muxuu iga qaadaya
وعن ربا مدحوينها جمهورية فدرالك سومالي هادو كقرقر طمو شرعي جيس بارلمانك السحيحي إيه أساق السحيحي بارلمانك السحيحي هادو كقرقر طمو إن بيجمي تجيس أنميسك سوزارينا أسان حلك غادينا أسان حلك غادينا هادي مدحوين محمد عبد الله فرماج هاي اللي جيس هادو كقرقر طمو شرعي جيس أساقا أساقان حلك غادينا ها أسان حلك كغادينا والله وعربنا وأفر دونا ما أنتوا كلا أفر ما والله بانا وحاربنا شرع قاس أسقى كلية برلمان كصومالي دو فديستا يشروع لوجود دوره أو تصور كلا كصوحيكتو أيو كبري كرا أمل لغو قرقر تمكرا أنا كان ديار أمنهن إنا ساعدان بوكو باربارنو وحان جهيني دورشي دي هالك قوف يا هالك عدهد موادنين تي سوماليهد أيا برنها عديانا إهد برنها إسكي جوغاني هاد سوماليه واي سمت قوف كستو موادنا وعدينا نكي تاس ديدا إي أفريكانا أما بيل عالما أما يوروب هجوغ أما أمريكا هجوغ إيه أن أمسنين إنو دورش هلقو في هلعود أي لعضو ديموقراطي دي أي شيغنا ينا أفكا بارك يدا ودن كودو أمباي كولا غايين أنغا كاينا أنغا كولا غايينو آدي آدى دو مهسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Premier Wallet و application عصوب أو كوكاني Premier Punk فإدوين كPremier Wallet وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka